dadka midaha suugaanta maqlaya ee gorfeynaya inta magaca Soomaali ku bahawda muunay hordhacna ku maamuusa midigtana ayaga saaray masalooyin aad sheegtay dhagta maqasho diidaysay isku wada murgo soo xumay adigoo ku yiri maanso moobilka la wada qaatay marna iibsan kari waayay imikana maxaa keenay milyan baan ka soo dhiibay adigoo mahwiga keenay bulshadiina maqashiyay oo na yiri waka maanta xabad laygu maamuusay imikana maxaa keenay milyan baan ka soo dhiibay alla magan ayaabu weeyey muran iyo hogseeg weeyey majaraha kabeedh weeyey isma keeki dumar weeyey mukurkan ka digay weeyey singal maadartaad sheegtay anigoon cidnaba maagin waxaa lagaga maarmaaba tu yaro macnaha guurka hadba makeup ii iibi ama mobil ii soo ga weligeed ba moodaysa ka mugweynsataa heedh talo aan mirkacay qaado dahabkii iyo muriyadiin maryihii iyo xaragadiin rabbigii macbuudkaaba nooga dhigay mas-uultaase ha ka baqin masruufkaaga hanku yaanu maal raacin oonay lacagi kuu muuqan ha ka dhigan nin miisaanka mari kara gayaankaagu nin wuxuu mar horay sheegta ama magac ku doondoona ama miidiyaa keena ma ahayn setaad huunno moobilkaad in badan doontay markaan midigta kaa saaray igu maagtay baan diiday imikana ha murugoonin ha is odhan mistaygaagu qalbigiisa wuu maydhay muxubada kalgacalkeen wax intaa ku jaba maaha isu muhasho romantic iyo waa mushkilad reebe maslaxaad ka dhigataana tixda waxaan ku soo moos kordhi meherka waa doode midh ku soo dar waa doode beddel midabkan waa doode bahalkan u diray moosko markab qurana soo saaray qof kale igu maamuusay tu macquula noqon mayso inta maqan nasiibkooda inta joogta madasheena kulligood mudnaan gaara iga mudan kalgacal buuxa marxabiya salaan diiran moobilkan ku idhuhuuna waa laygu maamuusay marna aan ku idhi heedhe maal baan ka soo dhiibay haddaad ii malaynaysay naag been mahwiga keentay adigaan ma raawaaxid islahaa miskiinkaagu wuu masayri doonaaye adoon murug ku beeraynin ku dheh midabka noociisa milyan baan ka soo dhiibay anoon maagin dumarkeenna singal maadartaan sheegay qof xun maaha oo ceeb leh waa hooyo maamuusan nin mas-uule uun weyday calafkuna midaan haysan madaxda ku soo beegay midda aan u jeedaase marwo weeye ubadkeeda meel sare intay geysay keligeed mushaaxaysa hadba meesha ay doonto adigana markaan eegay jeebkaagan maran huuno meherkaaga goynaysa dunyada wax weyn moodin sadaqada milyuumaad qof muslimkaba ciddii baahan ugu deeqda muruqeeda horta waa mid igu weynee ina walawal magaciisa inta maqashay heestiisa miisaanka hadalkiisa qarni hore maqaalkiisa macnihiiyo silsiladiisa hurre maadda hadalkiisa murankiiyo ujeedkiisa isagoo midnaba haynin gabadh heega muuqdheera adhi meher ku doonaayey marag baad ahaydeene ileen maanta noociisa ragga nool magaalkeenna darajaa ka soo muuqday anigoon murtida leexin maansada halkaa geynin xididkana u maahmaahin ku mashquulin hayntooda waxa aan ku soo moosay waa muhiima noloshaadu mowlow ku sii deeqdhan marna kuma fogeeyeene waxay tahay mushkiladaadu ismaqiiq la wada yaabay inta jecel mashxaradeenna ha arkaane midowgeenna maalmaha arooskeenna maad jeebka soo buuxin mise waad meermeerin bulshadana la meeraysan murti gabaya maahmaah duxliyo arar la miisaamay tix la maamshay eray loo mildayey meeris lagu taamay muddadii la joogaba tix iyo maanse dhaxal reebtay mahadhada intaan geliyey baan madaxu koobayne masafiya waxaan jiifta iyo haanta uga maagi masalooyinkan ka hadlayaa ila mug waaweyne iga qora bal maantana halkaan dhiga mujiibtayda midh waxaan ka leeyahay haddaad mowqif igu raacday midhna waxaan ka leeyahay tolkiiyo xididka maamuusan midhna waxaan ka leeyahay waxaad igu malaynaysay midhna waxaan ka leeyahay waxaan madasha keenaya
midu waxan kale ah haddii mowqif igu raacday muran iyo geeyaan waa u dood meher gorfaynti mashriq iyo waxay kala tagaan badi maqaarib midid waa rag dumarkiina way ma yalaadaygaane mid haduu tana asulo ka kala waa mashxarad heese hadii aad ismarin waaga jiray inaga soo moostay muhubada darteed waa inaan maalka badiyaay horta moobilkani waa hadiyada ma aha yaradkii ha ku maara rawdaan lahaa mararka qaarkood meherkana wixii ku qalmaan maanka ku hayaay ma ogtahay misbaaxabad hablaha loo muhdo u tahay ma ogtahay miftaaxabad qalbiga maaxdana u tahay ma ogtahay muhiim baad u tahay ruuxda mahuraane midna waxaan ka leeyahay tolkii xididka maamuusan gobolnimada maragbaan waxay lagu majeertaa milgihii iyo karaamaduna waa muunad gooniya madax iyo cuqaal iyo haldoor miiran baa hage qarniyay martidu sii xusaan mahad ka sheegtaane annaguna mataanaanuna maydhax iyo laan midda geed fadhiisiguna waa meerta noo dhigane inta miyi ku nool iyo intii reer magaalaba ah inta ina maqlaysiiyo intaan meel inala joogin kolay tahay marwooyin u dhixiyo magan agtii taalla ismaaciil wuxuu mudan yahaan marin insha allah midna waxaan ka leeyah tu aad igu malaynaysay madadaalahaasaawe iyo weliba maaweelo kaftan lala maqsuudiya hadday meel aweel dhaafto marriin iyo gabaatiba hablaha magacu noo raaco sida aan maqaam heer saro miigan ugu soorno ee waxaanu moorada tubnaa mahadhada u reebo waa waxay markhaatiga bulshadu noogu marayaan baayacalmushtari oo dayada kama maqnaadaane milyaneeraduna waa sidii maadha geedaha ee mulkigii iyo hantigu waa iska muush mood iyo noolkuba eh alla magane taas iyada ka noqo looma meeldayni midna waxaan ka leeyah waxaan madasha keenayo masna curatay maandeeq irmaan maahiriyo foosa miciyahalistow baarqabkiiyo qoriga maadhiina farda midabsan muruq haybadliyo maydal iyo qaaje macawiiso wada qaali iyo shaalka midabaysan maka lagu sameeyow cigaal madowahoo duuban macdan dahab u badan oo sodoho midigta loo saaro iyo moodhikaarada jabaan moodhalka u fiican iska daaba maalkiiyo intaan meesi soo taxaye musharaxa tolka doorashada maalimaha foodka inta magac ila sheegata iyo kii mag ila dhiiba mudan iyo mas-uullaba intaan meel isugu geeyo iyagoo mafsuuday codkaba idin mihiibsiin tixda mihindiskeediyo waxaan miinka ku idleey hawraar macaan iyo intaad miiska qodob keentay dadku waa u mashxaradeen sidii dhibic mahiigaane muftibaad shalbeebiya u tahay macallin suugaane adigaa mutaystaye bilada muuqda habka aad u maansooto ama gabay u miisaanto murtidiiyo odhaahdaada maskaxdiiyo garaadkaaga dadku waa mafsuudeene mudanow salaan diiran adoo moobil bixin waayey maalintaadi tiri heedhe maqashii tolkaa hawsha adiguna ka ima meesha korna aadan tiri maandhe meherkii arooskaaga maal baad u qalantaaye horta moobilkan sheegay yaradkaaga noqon maayo anoo muranka diidaaya ogna mala awaalkaaga iyo weli maslaxadaada midhahayga suugaanta maantaan jawaabtaada u arkaa muhiim weyne fahan oo macnaha qaado dadka madasha joogo dhan ha maqlaana ceebtaada waxba saa ka qarin maayo intii aad maqnayd oo dhan jirra baan ku marinaayey muddo waan ku dhowraayey dushaan kaa marmarinaayey kaftan aan mushkilad reebin balse aad maraa waaxid marna aanad u ilaawin guurkaad mahwiga keentay tol sugaayay muuqaaga marwo kaa wardhowraysay ballan aad mar hore qaaday midna maad xasuusnaanin bal maxaa ku gelinaayey baddan aad mushaaxayso adigoon midnaba haynin miyaad aniga gaarkayga ismaqiiq adoon dooran ma hayay adduun buuxa igu raac banaantayda miisaaj ku soo koobtid dhan kastaba markaan eegay guurkiiyo macaankiisu qof mas-uule oo toosan kama maarmo bilowgiisa sahan waa madhaafaane anigoon ku maagaynin maamuusni boqol jeere nabaday ku soo moosay
anigu ayaan Axmed Cadiid ayaan Kaaba waxa inta ku soo dhamaaday qaybihii Silsilad Maanseed kan la magac baxday iPhone 11 Silsiladan oo inoo socotay muddo dhowr bilood ah laakiin ayaa ma yar aad kala socoteen bogga BBC Somali News waxa si gaar ah ugu mahadnaqayaa BBC Somali News waxaan mar labaad aan marnaba aan ilaawi karin walaalka Axmed Darweesh oo ah qofka muqaalada qurux badan leh inala socodsiinayay iga duubayay marka ka dambeysa iyagoo qurux badan walaalka Cabdiraxman Darajo aan ilaa aan suurta gashay inaan idin soo gudbino Silsiladan quruxda badan dhamaantii waa mahadsantihiin Allahaydu sharfo waa idin jecelahay cidii rabta in ay ku soo birto Silsilada waan ku soo dhoweyneynaa kale anagana bedeleysa marka dhamaantii waa mahadsantihiin Allahaydu sharfo.